guddiga ka hortaga iyo diyaargarowga xanuunka COVID-19 iyo soo kale guddiga abaaraha ayaa waxay kulan ballaaran qaateen ganacsiga kala duwan ee dalka Soomaaliland, kaasi oo laga arisanayay labada xaalado ee dalka soo foosaaray ee kala xanuunka sida weyn uga faafaya coronavirus iyo soo kale abaaraha iyo biyo la'aanta ka taagan deegaanada ka mid ah Soomaaliland. Waxayna si weyn ku dhigayay ganacsato isla gurfeeyeen sidii looga bixi lahaa xaaladaha taagan. Madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saliix ayaa ka hadlay kulankan ay la yeesheen ganacsatada dalka, ayaa ka codsaday ganacsatada dalka inay lacag gaadhayso $2 milyan Mareykanka ka qayb qaadataan qorshaha uu sheegay inay ku doonayso inay ku soo hibiso tallaalka xanuunka coronavirus oo waqtigan si weyn ugu faafay gudaha Soomaaliland. Waxaan u sheegay inay ka xukumad ahaan qorshahaasi ugu talagaleen $1 milyan ganacsatana laga doonayo $11 milyan si ay bulshada Soomaaliland u hesho tallaalka xanuunkaasi. Mas-uuliyiinta iyo ganacsatada kale ee madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday inay xaaladaha haatan taagan si wadajir ah xal looga gaadho. Baanu mahadnaqaynaa ganacsatada runtii sharafta leh ee markii caawa markii labaad isoo xil qaamay, markii oo na ku taliyay mar labaad balan isku dhibaad oon soo badsanno sidayna awalba qarankan haraa u joogneyna diyaar baan u nahay. Dib kastoo aynu soo martana wax maanta inagu cusub maasaa la sheegay hareeraa ka joogeynay. Maantana dee waaba aafo caalamka oo dhan maanta weliba wejiga u dambeeya maanta imika bilaabay bishii labaad runtii waa aafo aada iyo aada adduunyada ugu qaylisiisay xanuunkan. Fidistiisuna fidistii hore ka fara badan tahay, dhimashadiisuna dhimashadiisii hore ka fara badan tahay. Warbixinta uu siiyey agaasimaha guud marka laga reebo weliba bisha koowaad waxay ka mid tahay bilihii hore ee iska mubaarka baasifka ahaa. Gebigiisu mubaarka wuxuu kacay waa bisha labaad iyo bisha saddexaad, 200% iyo joognay xanuunka dhibaatadiisa. Markuu badan yahay 300 tegayay 100 qof la baaro, markii uu bisha labaad dabyaaqadii la bisha saddexaad u tegayay maalma qaarkood 200% 15% 17% isku celinta wiibka 100% siduu sheegay ama ku jeero lagu daray, laakiin sida qaato bisha labaad iyo ta saddexaad waa 100% taa waxay noo cadeynaysaa yani weliba dadkaasi de inta safar un baxaysa ee isla waad baxaysa ee laba negative warqadii qaado ee laleeyahay uu kugu soo baxay ee iska joog ayay u badan yihiin dadka la baadhaya iyo qof isagoo isxilqaabo markuu xanuunka dareemay yidhi annaba warbarkaaleyo iga hubsada. Sidaa wasiirku sheegayna guri walba maanta baalku waa xaafada wax loo dhan waa la durisan yahay, waa la durisan yahay ummad baa dadkii haysa. Sidaas hortii nagu aad nagu dhex jiraa ilaahayna ay naga badbaadiyo. Waxaa weyn mar day xaaladda ka maraysana waxay muhiimaddu noqotay kahortaga oo lagu dhiiyo hadee lagu dhanka mar walba ku dhiirigelinno oo aynu maalin walba ka hadlayno oo leenahay tallaabooyinka iyo talooyinka caafimaadka aan qaadano. Taa laga marka laga tagaa waa tallaal baa ku xiga, waxaata laga yaabaa inuu soo lagu tallaale haddana positive noqon karto, laakiinse aad noqotide difaacii buu kuu xoojinayaa oo sidii maata halkuu gaadhsiin laa kaa yaraynaya oo kiisas aad u yarweyn oo qof la tallaalay oo haddana ku dhaca waa tiri aad u yar. Laakiinse waxa weyn qof mardu tallaalama difaaciisu weyneeyo intii badnayna dee wax ka ilaaliyaaba inuu ku dhicino. Marka runtii dee mar dacinkaas tahay aad arkaysaanna adduunyadii waa kala waxaan isku hayaa tallaalkii dee dalalkii lacagta lahaaye dhaqaalahana way rasaysteen ummaddii dee baahnayd ee innaga iyo waxay nala midka ahaana waa ka waxba soo gaadho dee 5-6 kunba laynoo soo diray Itoobiya agteedna 100 milyan 2 milyan baa ayaa laga siiyey imika qaybinta koowaad. Marka culayskaasi wuu jiraa marka wadan walba wax ku tashanaya kii wuxuu iibsan karaa inuu qayb wixii mucaawinan iska sugo oo dee duruudu yani way dadaalaysaa. Waxa la yidhi waa lacag hal helo adduunyada caafimaad isku xidhan yahay waa inaan dadkii inagu ahay dadka dhaqaalaha leh waa inaan talal ka bixino haddaan inagu halkan aan buuxsano dadkii kale inaan gaadhsiinay noloshii naga dhaxaysay dama shaqaysay ahay oo lacag badan baa lagu shaba dee $1 bilyan laakiin dee wax weyn soo saarkiisii wax oo dhan waqti bay dee qaadanaysaa. Markaas saas qof walba dowladdu miyaa isku tashatay innagoo dee dowladda waxna ilaahay barakeeyee adduunyada nactiraashana jirin soddonkaasana ku socotay taladeeda iyo talada ilaahay ku socotay.
مركزات سكتين ده واحد لوفر يعين متى إنه بال شنطة بقول لكم اللي ده ده نيوتة هي ما في إذا فكروا وحنوك ويا ردي واحد يوم ذاك الداء ده إنه وياه هل كان جيدا كلام بقول كي وقلتهم أما اللي إحنا ذاك الداء يهين ده إنه كان ليه ما كنت نجرو عكر فربنا بقول كي بقى لا بيتهم مرة ده واحد بشر بقول لكم وقف تاعي ده سبعة مليون بحسابتي نقطتي هل مليون بيد حكومة الدياريسي إذا كانوا واحد اللي جرب هنا دلوا مليون أصلا مرتين ده كان عايز كل نقطة ويسوي دياريسو بلغات كنا ورئيسنا وانا يعني تغير سنة هاي عرفت كلا أبارتا سال شيء وهاي لبلا وكل يصير نايو دي لا لا خبر الناس سايبها الشيء ما إنه هاي روكا ينشوه وهذه روكة هروي بعدو دي بيدام شو هو وعلى يا ولد كأنت بغيت نقول على في جرجر لكن سوى حين نقول دروا بيدامس بيدامس كنا ودك تيرو لعنت سنة سنة أسنة أيور أيور أنا هذا بيوح توك تام راشوا حسنا كي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وبارك على سيدنا ونبينا محمد مصيبة يمكن أنه كعوانا إنه ومدينا ما أنت حيستا إلهي سبحانه وتعالى وكلك قالك ريو وحن إلهي ويديسانينا جل جلاله سيقا أود بدنا إنه إنه قدر القاضو وحبنا المقابن كان هو إسكا كوابان وإسكايا مركا لبعض كان عصد تدع وإنه هنا يمدينا مرغو الله لبعض اعتبال دبا قرن كينا وحب مارك تمر والبا كالاقا يبقى توحي مادة كان عصد تدع ورمتي أعمد aanu wanaagsan oo ka qayb qaadato wax la laba xii duruf ee umadku yimaada muddo badan soo socdo way wada garanayna sida uu sidoo sheegay waxa ku jira ilaa in dujeedii la sameeyo oo ganacsatada maaragtay awalba way bixin jireen markay baahidan oo kala taalo maanta waa u diyaarinay bixiyaha wixii ay awoodaan ilaahayna waxa ka bariyaa subhanahu wa ta'ala baahiyaha jira inay kaalinteeda ka qaataan oo ilaah u fududeeyo ganacsatada iyo xukuumadda iyo wada jira biidnillaahi albaari in la qayb qaybiyo oo qaybtan masala leeyahay waxa loo baahiyaa talaal iyo qaybtan kale raashinka laga hadlaan waxaan odhan lahaa qaabka wax loo soo gurayo dawladdu ha dhow iyadu halka la gurato oo ay u kala hormarinayso ha sameeyso laakiin baahiyaha jira baahiyaha wax lagu daboolayo ganacsadii laga soo qaaday la tahay wabillaahi tawfiiq wa salaam madashan ugu maaha proof tayadan taysku keen keentay mid cusub maaha habka ilo waajihi jirayna ya haba inu sala naqaano aynu mahadinayo durufa ay fiib bixi jiray waxna inoo ugu urur jiray buu aha sida wadan sidi gudoomiyey ku xigeen ka ganacsi uu sheegay waxaanu la hadlay horta oo jidda xukuumadda ee adeeg masiirka iyo maamulka dalka lagu ogyahay laguna kalsoon yahay ganacsatahan dadka de waana ka dhalan waana ka dhaqan dhibta haysata laftayga dhinac buu naga haystaayo dawhii adduunka fartiisa geesaan iskaga keenay cidaan ugu tala galay inay naga iibsato aanu ka faa'iidna waa cida awoodoodu wax iibsay baabaadee loo baahaynaa marka waxaan ugu tala galay waa haynaa aan ugu fadhiyaano de dhibay nagu tahay oo maxuu ahaa dakhliga iyagii wax soo xareeyti iyo iibsi de awood dadkan ninkan de loo baahaynaa ku xidhay marka wixii ka dhacay anaga waa naga dhacay sidaana waa garanayna tantayada iyo tiisbayna ku jirto inuu ka soo kabto dhibtaas uu ka soo baxo waa awoodiisii wixiibsi iyo noloshiisii dib u soo noqoto oo wax naga yibsado tayada gaar ahaan inay ninkaa ku xidhantay loo baahayo sidaana waa u garanayna marka nafteena iyo dadkeena way gurbanayna asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu labadan arrimood ee na haysta cidda aynu la cabanayna waa ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahay waxaanu baryaynaa isaga ayaa qaadira inuu cudurka ay naga duu qaado
رحمات خير قبنا ينسيه هدي أنا صار نقضوا ما أنت دهور تمالي وخلاله هذا بتشرتو قرصتنا رونهان مركز لقى صوب بلعبو كوريا سياشن كي مركي أي نجبرة سومال لا نلا صار نقضني أقل كنا أبوه ريء أفرت كيشو قبضي المجال اللي هو جميل نكر عسدا به هي السجع يعي ده بده سيء إلا ما لنتا إلا ما أنتا كر عسدهدو ده وحوي وحاي هاي مش كليه هي سلقوا واي ده حوله على هيو وحوله قرنويان مركا ديار بده ويجين ده وح ما أنتا الله هريان متشرو ده وحويان ما أنت وادد كني واحد بعطي سنة واحد كان عصطاء إلى هريان متشرو يريدونا عبد الوهاب ما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحنو مرينا يا كان عصطاء هذا الكوري يا فكوري وحكوها اللي حرني يقول ري أي سوتشري قدومي كحيرك ربط كان عصقا إيو قدومي قدومي هوري إيو شيخ إبراهيم سلا الشيخان ومن كسر روري سائل لجوا ده هور قرار سري هوشاين وده شرر أو يسكت دوبان سري نوار بوجش غين شرني وجوا ده شقينا وينوار كنا مدي يسكت دوبن ده مي هوري ده شيء وبويه ده هم أنثى لجها تلايو لجها شقينا يا وبويه ده هي أبارتي هوري لما كنا يلحق تبين كي يلا بكون يتربيه تقبله ودي إنه شيء وحيالها إنه كره تلاي كيف كي إنه قاعد بكم دهاين؟ بركب عن رجيل إن شاء الله تعالى إن هذين سري سبودو بنانه أنه أنتي يين كبدنبا قبنا دهانه ويندبك ومدة قاعدة ويندب دمانتين ثابنايا إن تباهن يين تباهني بو ثابنايا تاين تاسان كورنايا. حمسة مساعب تحمسة دلها تلفزيون كم ده حبنان إستار مقالة جهر جيسا.